kadib markii maalintii shalay ahayd si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal kadib markii ay guul ka gaadheen ciyaarihii gobolada Soomaaliland ayaa waxaa casho sharaf loogu sameeyey hoteelka Rais ee magaalada Buurama casho sharaftan ayaa waxaa sameeyey shirkadda isgaarsiinta ee Som Cable oo ka mid ah shirkadaha casriga ah ee haatan ka shaqeeya guud ahaanba geyga Soomaaliland waxaana casho sharaftani ka dhacday hoteelka Rais ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal kani degmada Buurama waxgaradka iyo aqoonyahanka degmada Buurama iyo badiba ciyaartooyada xulka gobolka Awdal iyo sidoo kale tababarayaashii kooxda xulka ee gobolka halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan iyadoo ay halkaasi ka hadleen maamulka gobolka Awdal iyo kani degmada Buurama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xulka kubadda cagta ee gobolka sagaalanka bacdigeed dardaaran iyo duco horay noogu soo dhammaatay run ahaantii aad baan dadweynaha degmada ku noolna uga mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd ay u soo dhaweeyeen haliyeeyada guusha taariikhiga ah u soo hooyey degmada Buurama ama gobolka Awdal waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego ama bixin aan weyda ka maqnaa London baan ku maqnaa Ingiriiska joogay inkastoo maamulka wada xiriiraynay si wax u dhaceen garan maayo laa kulay waalid iyo abaabulay si fiican uma baxdeen saan rajaynayo isuduwiimeen waxaan doonayaa cid kasta wax idin dartay in la ogaado cid kasta oo shilan idinku darsatay in la ogaado si loo xisaabtamo ciddii wax yar konton dollar bixisay iyo ninkii kunka dollar bixiyey inaan isku mid noqon soo sidaa maa marka taan waan soo bandhigaynaa aad aan u faraxsanahay cashadan iyo in qorshayaal loo sameeyo dhalinyarada haddii jeer qorshayaal ay ku farxaan maanta faraxa ku jiray gobolada kale waxaan kaga duwanayn dhalinyarada markaan la hadlayna leenahay guul baa gaadhi guul waa inaad gaadhaan kumaan oran jirin waxbaa layna siinayaa ama lacag umaan yaboohi jirin keliya waxaan ku oran jirin magaca gobolka iyo waxa ugu weynaad helaysaan yahay sidoo kale intii munaasabadda casho sharaftu ay socotay ayaa wax halkaasi ka hadlay ganacsade cabdi xasan tukaale oo ah isagu mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Som Cable ee gobolka Awdal oo inaan la qaybtamo macnaha kolleyba la qaybtamaya ciyaartooyga gobolka Awdal halkii joogaan bana mar walba kala socday ama bixiyayaashii hore ma ahaa imikana aan ku soo dhaweynayo waxaana guushaan soo hooyeen baan aada uga hawlgalka mahadcelinayaa anigoo shirkad ahaan iyo shaqsi ahaanba garab taagan waxa la wixii maxay ahaydaanay hawshooda iyo maxay ahaydaanay olola qaybtamayna waxa la wixii taaqureyn iyo makala ahaanba namada idihayiin oo la qaybtamayno aad baan u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay guushaan soo hooyeen marka anagoo magaca ku hadlaya shirkadda Som Cable kama ahan wakiilka gobolka jooga isku soo wada duub oo soo dhaweyntii loogu sameeyey magaalada Buurama iyo casho sharaftani ayaa waxay noqonaysaa mid ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono guud ahaanba xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal guushii ay ka gaadheen ciyaaraha gobolada Soomaaliland waa nuxkadiyo telefishinka caalamiga ee Star Buurama.